xilli Ethiopia 17kii bilood ee u dambeysay ka taageereen dagaal gudaha ah si gaar ah gobolka Waqooyi ee Tigreega kadib xalba joojinay ku dhawaaqday dawladda dhexe kalena soo baxday ciidankeeda taasii waxay keentay diidmada Tigreega dagaalana waxay ku qaadeen gobolada Canfartan iyo Amxaarada wasaara Abi Axmed Cali ay sheegay in talaabo sharci soo celin marka la qaadiyo si loo ilaaliyo xasiloonida iyo madaxbannaanida dalka meelo badan oo Ethiopia ka mid ah ayaa laga dhagay soo baxay lagu taageeray ciidanka qaranka laguna diidanaad qoraada ETPLF ayaa magaalada Jigjiga maanta lagu qabtay waxa ka qayb galay madaxweyne Mustafa Maxamed Umar waxa uu sheegay inaysan rajo badan qabin shaqsiyaad hore deegaanka uu qayb ahaa dhibateynta shacabka maanta xukuumadda ku dhaliiliyay hanaankeeda hoggaamineed waa doontiin saddexdii sano ee u dambeysay in runti nabad la helay in cadaalad ballaaran iyo weliba xasilooni ballaaran la helay waxa runti aad iyo aad xukuumadda iyo shacabka baxeeb ugu ah kuwii shalay shacabka xasuuqay inay maanta jihadaan waxba shacabka badbaadinayna oo ku sinno inay af looca ku hadlaan runtii waa daliil annagu aan leenahay arrintaas waxaan filayaa in badan way soo socotay shacabkooda way ka hadlayeen laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa in cid dambe oo ah ciddii shacabka dhibaataysay aan loo ogolaan doonin inay bannaanada taagnaato oo ay ku sii daadacsato shacabka inaan la ogolaan doonin gacan adag lagu qaban doono ayaa idiin cadaynaynaa madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in kooxda TPLF ee ka beeshatay tasuurka dalka marka maadaama uu arkaysay inay dalka iska wada horkeentay waxay aaminsanayd isbeddelkii dhacay ma soconayo oo cid cid la socon doontaa ma jirayso laba sano ayay ii jirtay hawsha markii aragtay iyadoo nidaamyadii iyo xisbiyadii dib loo habeeyey iyadoo doorashooyin la isu diyaariyey iyadoo dalkii uu ka maarmay waxay qaadatay go'aan ah in dagaal ay qaadan mooyee wax dambe uu harsaday oo rajo ay leedahay oo ay saameyn siyaasadeed ku yeelanaysaa inayna jirayso sidaa daraaddeed waxa ay bilowday dagaal toosa oo ay ku bilowday ciidamadii qaranka ee deganaa waqooyiga Itoobiya maantana waa la socotaan in dagaalkaasi uu fiday oo xitaa markii laga soo baxay deegaankoodi haddana ay ka wadaan dagaalkii gobollada Canfarta iyo gobolka Amaarada haddii ay tabar helaanna waa xaqiiqa inay soo gaarayaan deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kaleba maalmihii u dambeeyey waxaa aad loo qadlayay xubno mucaarad ku hamdurada Mustafa Maxamed Cumar sidoo kale waxaa ila xogwaal ay sheegayaan in dhowr xubnood ka mid ah kuwaasi xabsiga loo taxabay tan dagaalka galbeedka sida deegaanka Soomaalida waxaa soo tariyay hadalkaynta idaleysha loo jeedinayo xukuumadda dowladeenka Soomaalida iyadoo la sugayo doorasho ka dhacda deegaanka Soomaalida madaxweynaha ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in baaritaanka doorashada iyo soo bandhigida afkaarta tartamayaasha ay loo siman yahay maadaama xuriyadda qowl iyo tartan siyaasadeed la galay waa la ogolyahay afkaaro kala duwan in la soo bandhigo doorashooyinkii ay sugaya oo dhici doona xilli aan fogeyn laakiin in dadkii dadka dhibaateeyey ay haddana u halkaltaagaan inay awkiraale noqdaan oo haddana mar rabaa shacabka ay dhibaateeyaan mid la aqbali doono maaha si aadan uga hortegaynaa afsaq shaxasan telefishinka STN magaalada Jigjiga.